بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواء حسين السنة أتكبرتد علمي بيولوجيا كنا بحالوقة الصومالية وحن كترنا شابتر كيس دحات قيبتي سيسديد إطوانات قيبتان وحن وغهد لدونا Examples of Inheritance of ABO Blood Groups عشر كانوا وحو قسايا عشر كي هورا أيو رأسيها إيرادو عشر كانوا وحو رأسيها عشر كي هورا وقيبتي سيلابات qaybtan waxaan u hadli doonaa example-ada qaabka lagu shaqeynayo dhaxalka wax loo yaqaan blood groups qaabka lagu shaqeynayo ayuu qusayaa marka wa examples to assertion of inheritance dhaxalka of ABO blood groups noocyada dhiiga qaabka lagu dhaxlayo ayaan ugu hadli doonaa marka ugu horeysa homozygous A maxaa qaadanina AA heterozygous A waxaan qaadanina AO homozygous B waxaan qaadanina BB heterozygous B waxaan qaadanaa BO homozygous O waxaan qaadanaa marka O ayaan qaadanaa marka tani marka saa u qaadan waa genotype kan qaabkan waa phenotype marka marka heterozygous A waa maxay A kala jaad ah bacrimisana A kala jaad ah ama homozygous A bacrimisana A isku jaad ah heterozygous A bacrimisana A kala jaad ah homozygous B bacriminsane B isku jaana heterozygous B bacriminsane B kala jaada homozygous O bacriminsane O isku jaana saas oo qaadan doona marka kan waa phenotype kan kalena waa genotype marka inta aan fahanay homozygous A oo A aan qaadan doono homozygous heterozygous A aan qaadan doono AO oo homozygous B aan qaadan doono BB heterozygous B aan qaadan doono ABO iyo homozygous O aan qaadan doono OO inta markaan fahanno marka waxaan ka shaqeyn doonaa waxaan ka shaqeyn doonaa dhamaan qaybahaas ayaan ka shaqeyn karnaa marka tusaale aan fiirno waxaan gelinaa marka qaybtan oo fiirso maxaa leeyahay a man in with wuxuu leeyahay blood group A heterozygous dhiigiisa A kala jaad bacrimisane kala jaad ah married wuxuu guursaday a woman gabar of blood group B heterozygous AB kala jaad ah ay waxay guursatay ay isguursaday dad hadaba what are wa maxay the blood group wa maxay the blood group kooxa dhiga of their children caruurtooda waxay noqonaysa marka ugu horeysa maxaan u shaqeyn doonaa waxaan leenahay A iyo waxaan qaadan doonaa A iyo O ninku wuxuu ahaa gabadhu waxay ninku wuxuu ahaa A iyo O oo ah heterozygous iyo B oo ayaan qaadan doonaa kadibna waxaan isticmaali doonaa waxyaabo loo yaqaan band square ayaan isticmaali doonaa marka waxaan isticmaali doonaa band square marka markaan ka shaqeynayna waxaan leenahay marka ku horeysa waxaan qaran doonaa band square kaasi ayaan ugu shaqeynayna waxaan sameynaa band square kaasi waxa uu kala qaybin doonaa wax loo yaqaan A iyo O halka waxaan qaadan doonaa A iyo waxaan qaadan doonaa O halkan waxaan saadan doonaa O marka halkan waxaan dhiga doonaa B iyo halkan waxaan dhiga doonaa O waxaan kala qaadnaa oo kaliya AO waxaan kala qaadnaa A iyo O BO waxaan siinay BO maxaan sameynaa waxaan isku dhufan doonaa marka qaybtan ku dhufo waxaan leenahay A iyo waxaan isku dhufanaynaa iyo B waxaa soo baxaysa B A iyo B halkan isku dhufo waxaa soo baxaysa B B iyo waxaa soo baxa wax loo yaqaan iyo O B iyo O raal noqda marka qaabkaas uu qoray qalinka xogaxon halkan waxaa leenahay A ila fahant oo kaliya rabna oo kaliya A O ay halkan soo baxaysa halkan isku dhufo waxaa soo baxa O waxaa soo baxa iyo O ayaa soo baxa qaybta jadwalka ku jirta waxaa loo yaqaan genotype marka noocyada dhiiga ilmaha soo baxay muxuu noqonayaa marka hal wuxuu noqday hal muxuu noqday wuxuu noqday A B wuxuu noqday A B ayuu noqday ay halka muxuu noqday waxaan leenahay halka muxuu noqdaasna wuxuu noqday A B waxaan soo qaadanaa B O waxaan soo qaadanaa B ayaan soo qaadanaa marka halka muxuu noqday asna A ayuu noqday aan leenahay hal muxuu noqday A ayuu noqday midka kale muxuu noqday asna O ayuu noqday sidaa darteed waxaan dhigi karnaa 25 wuxuu noqday A ayuu AB ayuu noqday 25 wuxuu noqonayaa B ayuu noqonayaa 25 wuxuu noqonayaa A 25 wuxuu noqonayaa O ayuu noqonayaa marka haddii isku guursadaan laba dhiigoodu ka heterozygous oo ah B iyo A ah waxay dhalayaan
أفرت نوع المو إيه ده لايا مركا أفرت نوع المو إيه ده لايا مركا وحنجري دونا تصالها لواد حنجري دونا تصالها لواد أيان جرينا مركا تصالها لواد أيان جرينا مركا تصالها لواد محلين هاي أو فرصة وحالي هي امانين بلانكا ترسنتو بلاد جروب A لكن مركان وحالي عدي جينو تايب كيسا لغو شايقا وا A A وحالي غو شايق جينو تايب كيسا A A ميريدو حيو قرسة دي مركا A woman جينو تايب كيسا وحالي سي B مركا امانين بلانكا له تو A جينو تايب كيسو A هاي بلاد جروب A ميريدو حيو قرسة دي A woman بلانكا تو كترسن B كترسن أو جينو تايب كيسا B B هاي What are وام حيدا فينو تايب بلاد جروب is نوعدة ديگا of their children ilmaha maxay noqonayaan marka ilmaha maxay noqonayaan marka qaabka uu shaqeyn doono waa qaabkii hore marka uu horeysan waxa sameeyna waxa isguursaday qof oo A homozygous ah iyo waxa isguursaday B homozygous ah marka ilmaha dhalay maxa sameeyna doona sidii haddii loo kala waxa isticmaalayna wax loo yaqaan binet square waxa isticmaalayna binet square ay isticmaalna marka binet square kaasi wuxuu ku muujinayaa dhammaan natiijada soo bixisa iyo ku sheegaya waxaan kala qaad doona halkaan waxa saaran doona marka halkaan waxaan dhiga doonaa halkaan waxaan dhiga doonaa marka halkaas waxaan dhiga doonaa waxa loo yaqaan b ka waxaan dhiga doonaa b halkaan waxaan dhiga doonaa isna sidoo kale waxaan dhiga doonaa b saadaro isku dhufan doona marka a iyo b isku dhufo waxaa soo baxa a b ka waxaan noqday a b marka a b ay kan ku dhufan waxaan noqonaa isna a ku dhufo isna waxaan noqonaa b dan kan soo qaada kaas ku dhufo muxuu noqonaa a wuxuu noqonayaa isna b wuxuu noqonaa a b kaasna ku dhufo muxuu noqonayaa a isna wuxuu noqonayaa b warsaa darteed maxaa leenahay marka ilmaha soo baxa afartooda maxay noqonayaan waxaa leenahay all dhammaantooda all dhammaantooda waa maxay waa a b dhammaantooda waxay noqonayaan a b marka hadday isguursadaan hooyo dhiiggeedu uu yahay a homozygous ah iyo aabo dhiiggiisu uu yahay b homozygous ah waxaa dhala doona dhammaan noocyada dhiigga dhammaan waxaa dhala doona dhammaan waxay noqon doon waxay noqonayaan a b ay noqonayaan marka dhammaantood waxay noqonayaan a b ay noqonayaan marka tusaalaha saddexaad aan gudubno tusaalaha saddexaad aan gudubno tusaalaha saddexaad wuxuu leeyahay a man in with blood group a heterozygous ah nin dhiiggiisa waa a kala jaad ah married wuxuu guursaday a woman gabar ayuu guursaday blood group oo homozygous dhiiggeedu uu yahay haddaba daas haddaba what are waa maxay waa blood group of their children ilmaha dhiiggooda muxuu noqonayaa ayaa isguursaday nin dhiiggiisu da a uu yahay a heterozygous a baaramisane kala jaad ah ayuu wuxuu guursaday gabar dhiiggeedu oo homozygous u yahay haddaba ilmuhu maxay noqonayaan sidoo kale haddana waxaan u shaqeyn doonaa isna binet square ayaan u shaqeyn doonaa marka ugu horeysa mar walba waxaan samaysan doonaa wax loo yaqaano binet square ayaan samaysan doonaa marka ugu horeysa waxaan samaysan doonaa binet square binet square ka markaan samaysana kadibna waxaan u kala qaadan doonaa halkaan waxaan dhiga doonaa a iyo o halkaasaan dhiga doonaa labo meel meesha doonta waan geysan kartaa halkaan waxaan dhigan doonaa o halkaan waxaan geynaynaa marka o kadib waxaan samaynaa isku dhufaynaa marka a iyo waxaan isku dhufanaynaa a iyo waxaan isku dhufanaa o waxaa soo baxa a iyo o ayaa soo baxaya kadib waxaan leenahay haddana halkaan ku dhufo maxaa waa baxa a iyo waxaa soo baxa iyo o ayaa soo baxayo halkaana ku dhufo waxaa soo baxa o iyo o ayaa soo baxaysa kana kaasu ku dhufo maxaa soo baxa o iyo o marka maxaa noo soo baxay marka halkaa u fiirso a o iyo a o soo maahan genotype waa jadwalka marku ku jiro waa genotype laakiin marka uu jadwalka ama jawaabta aad sheegayso waxaa la arkaa waa phenotype inaad sheegtid ama nooca dhiig inaad sheegtid waxaa leenahay labo waxay noqdeen a ay noqdeen alle a o waan kasoo tagaa labo waxay noqdeen a waxaa leenahay labana waxay noqdeen o ay noqdeen alle marka ama sidaa darteed waxaa dhigi kartaa boqolkiiba konton waa a boqolkii konton waxaa leedahay waa o ayaa leedahay marka boqolkontona waa o ayaa leedahay tusaalaha saddexaad markaan galno ee u fiirso su-aalaha afraad markaan galno muxuu leeyahay a manin of blood group a adiis waa maxay a genotypekiis waa lagu siiyey markaan genotype lagu siinaa mar waxaa lagu siiyaa genotype marka heterozygous lagu leeyahay marna genotype lagu siinaa marka a manin belong ka tirsan to blood group a oo ah genotypekiis waa a married wuxuu guursaday a woman belong to ka tirsan
اي بي كترسان هذا هو حاليا وات ار وام حي لا فينو تايب لا جروبس وام حي نوع ذا ديجا اوف ذا تشيلدرن عرورته معين اونيسا نين ديجيس وا اي هوموزايغوس اه اي وحو غورسداي اي بي ايو غورسداي هذا الما دالان دون مخاي نكونيان سيادرتي سيده كلو وحو شقين دونا بان اسكور ايانو شقينينا وا تصالي كلي هذا هذا كشقينين سنه وحالين هاي اي يو وحاس غلوفان دونا يو اي يو حاس غلوفان دونا يو بي مركا وحقو قصبان تهي مرور بأنا سميسيت وحلوية قار بان سكوير بان سكوير وحقو عدينا يا نتيجة كوسو بحيسا هدو سكويد واي اي يو اي هل كان انسارينا هدان دونا هل كاس نوحان ديگان دونا وحلوية قانو يو اي يو بي هل كاس نوحان ديگان دونا مركا كدي بحان سمين دونا وحلوية قانو فيوشن اما فرتلازيشن مركا اي يو اي انسكو لفان دونا محانو صابحا اي يو اي وحاسو بحيسا اي يو اي هل كان هكان قرفنا حاسو بحا اي يو ee halkaan waxaan noqonaa a iyo a uu noqonaa laba a halkaan imu waxaan leenahay a iyo waxa soo bixaysa idana b a iyo b hadan halka quruf waxa leeyahay a iyo wuxuu noqonaa b uu noqonaa a iyo b uu noqonaa marka jawaabtu soo bixaysa kan waa genotype balanka uu soo saari doonaa muxuu noqonaya wuxuu noqonaya laba waxay noqonayaan a ayay noqonayaan laban waxay noqonayaan a b ay noqonayaan laban waxay noqonayaan a b ama waxa dhigi karta boqolkiiba konton waa a boqolkiiba konton waa a b boqolkiiba konton waa a boqolkiiba waa a b marka haday isku sidaan nin dhigiisu a homozygous u yahay iyo gabar dhigeedu a b u yahay ilmaha dhala doona waxay noqonayaan laba a ay noqonayaan labana b ay noqonayaan marka laba a iyo laba waxay noqonayaan b ay noqonayaan marka tusaalaha tusaalaha shanad maxaa leenahay a man in with blood group b heterozygous dhiigiisu u yahay bacriminsane kalajaad oo b ah meerid wuxuu guursaday ee woman gabar ayuu guursaday with blood group o homozygous dhiigeedana oo u yahay dhaas hadaba what are wa maxay the blood group of the children ilmuhu maxay noqonayaan hadaba a man in with blood group b homozygous b heterozygous b kalajaad ah meerid wuxuu guursaday ee woman gabar oo blood group ah oo homozygous dhiig sukana oo sukana ayuu guursaday hadaa wad ar waa maxay da blood group of their children ilmaha dhiigoodu muxuu noqonayaa marka ilmaha dhiigoodu muxuu noqonayaa tusaalahan waxaan ugu shaqeyn doonaa tusaalahan isna waxaan ugu shaqeyn doonaa waxa aan ku xasuusiyay waa a man in with blood group b homozygous ah married wuxuu guursaday a woman with blood group o homozygous ah dhaas hadaba wad ar waa maxay da blood group of the children ilmaha dhiigood muxuu noqonayaa saadarteedu mar walba waxaan isticmaalnaa band square mar walba waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaan band square kaasi wuxuu cadeynayaa natiijada ku soo bixaysa marka sameysid genetic cross marka isticmaashid halkan waxaan saaraya markaana b iyo o oo b heterozygous ah halkan waxaan saaraya o iyo o o oo homozygous ah kadib waxaan isurufanayaa marka isurufo waxa leeyahay b iyo waxa soo bixaysa iyo o halkan waxa soo baxa o iyo waxa soo baxa iyo o ayaa soo baxa o iyo soo baxa halkan hadda isku dhufto waxa soo baxa b iyo waxa soo baxa iyo o ayaa soo bixeyda halkan waxa soo bixaysa marka o iyo o ayaa soo bixaysa saadarteedu maxay noqonayaan marka laba waxay noqonayaan b ayaa noqonayaan labana waxay noqonayaan o ayaa noqonayaan labana waxay noqonayaan o ayaa noqonayaan ama boqolkii kon marka adoo halkan ka faa'iideysanaya marka waxaan ku qorayaa tusaalo yar halkan kugu qorayaa marka inaad ka shaqeyd isku day marka tusaalaha koowaad waxaa isguursaday nin dhiigiisu uu yahay a homozygous ah a homozygous ah ayuu wuxuu guursaday waxa loo yaqaano gabar dhiigeed uu yahay o homozygous ah hadaba ka shaqeeya ilmaha dhiigooda phenotype-kooda muxuu noqonayaa midda koowaad afaanta midda labaad waa maxay nin dhiigiisu uu yahay midda labaad waa maxay dhiigiisu uu yahay AB ayuu wuxuu guursaday gabar dhiigeed ah ayadana waa maxay AB labada waxay is guursadeen marka AB iyo AB ay is guursaday hadaba ka jawaab waxaa soo baxa nooc dhiigood muxuu noqonaa hadaba waxay is guursanayaan haddana mar labaad midda saddexaad waxaa ka jawaabaysaa nin dhiigiisu uu yahay B heterozygous ah ayuu B heterozygous ayuu wuxuu guursaday gabar dhiigeed uu yahay waxa loo yaqaano o homozygous ah o homozygous ah hadaba saddexdaadi xabo ka shaqey
adoo isticmaala band square oo na soo saaray natiijada ugu dambeysa soo bixisa soo saaraya isku day markaa natiijada ugu dambeysa soo bixisa isku day عشان كان هلكان أكو جوجين دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته